بسم الله الرحمن الرحيم فيد ونعكسن قدبدا ورق عونا كودا وقوة وين نوحا قيبكا مدحوني عشا كونفور قلبادي هير شبه اللو اللو قادي ان شرودة كحرين كقيب قلقا شركة حالاني شركة ودحيا مدحوني عشا معمولادة بونتلان يجوبلان اميدوغا مشرحين تو قلبتا لسوق قبق قبي كينيا وكبه هذا كيس كدعوة دا بدا يكلاد حيسي سوماليا تاصل لغومة لسنا مانينت بريا guddiga Soomaaliya kuma talaya daacwada ICJ ina kulan degdeg ah maanta ka yeeshay go'aanka Kenya ay kaga baxeen maxkamadda dawladda Soomaaliya oo sheegtay in 2 milyan iyo bar oo Soomaali ay wajahayaan cunyari iyo biyo la'aan iyo abaaro xoogan oo ka jira koonfurta Soomaaliya musharrax Daahir Maxamuud Gelle oo rafka ku qaaday madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday farmaajo kuna eedeeyay inuu carqaladeynayo heshiiska doorashooyinka maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan maamulki ku kaca in lacag sharci darro ah ka qaado dadka shacabka weerar lagu qaaday gaari uu saarnaa madaxweynaha dalkaasi Argentina iyo isku dhacyada dagaalka dhex ka dhacay xadka dalalka Iraq iyo Suuriya oo sii kordhay intaas waxa ay yeen wararkeena caawa faahfaahinta yen eegi doona waana 14ka Maarso sanadka 2022 wararkeena inta ka dhameystiran saaxiibelu dergrowa waxaa soo ku bilaabi doona marka hore ee waxaa soo baxay macluumaadii sheegaya in hoggaamiyasha labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay shuruudo ku xireen ka qaybgalka shirka ka dhacay xirada Xalane kaas oo ka qaybgalaya xubnaha maamul goboleedyada beesha caalamka ay abaabulkeeda lahayd maalmihii dambe ayuu soo baxay macluumaadii la xiriira wararkan studio waxay la jeegay Rajal Cabdi Maxamed maxaa ka ognaa macluumaadka Rajal ah in labada hoggaamiye Cabdi Aziz lafta garan iyo qorqor ay ka caajiidayaan ka qaybgalka shirka aan aad iyo aad baad u mahsantahay maxamed warar saacadii la soo dhaafay soo baxay waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta garan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo Muqdisho ku sugan halka labada hoggaamiye oo kalena ay jiraan dalka Turkiga ay arintaas ku saabsanaa shirkii u dhaxeeyay dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada oo beesha caalamka garwadeen ka ahayd laguna waday in lagu qabto xerada Afisioni halkaas oo beesha caalamka ay diyaarisay in noqoto goobta gaarka ay loo asteeyay arintaas maadaama hore ay shuruud kaga dhigeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland Muqdisho ay soo gaareen ay ku yimaadeen damaanad qaad ay ka heleen beesha caalamka oo aysan ku imaan damaanad qaad ay ka heleen madaxweynaha mudduxireed ku soo dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo maadaama ay hore u diideen inay aqbalaan cusigiisii warar soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo galmudug ay ka cagajiideen in shirkaas ay ka qayb galaan maadaama madaxweynuhuba uusan ku qanacsanayn sida qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ay sheegeen waxa ay soo jeediyeen laba qodob oo ah in shirkaas lagu qabto meel ka baxsan Xalane oo ay u badan tahay inay dalbanayaan in madaxtooyada ay ka dhaco maadaama ayagu yihiin garabka garabka madaxweynaha taageersan iyo sidoo kale in madaxweynaha mudduxireedku soo dhamaaday uu iclaamiyo shirka kadibna la isugu yimaado halka hadda uu yahay mid beesha caalamku ay iclaamisay ayna isugu keentay dadka arintaas aad iyo aad ayay u cuslaatay saacadii ugu dambeeyay labada hoggaamiye midkoodna ma muuqato saansaan uu ku imaanayo shirka iyagoo wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal tahay inay Muqdisho soo gaaraan maalmaha soo socda oo ay safar ay ku maqayeen dib kaga soo laabtaan ay ku laabteen deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen arintaas waxa ay xoojinaysaa cabsida laga qabo carqaladeyn ku timaada shirka beesha caalamka ee garwadeenka ka tahay ay isugu keenaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Muqdisho waxa ku sugan labadii madaxweyne ee horey shuruud ugu xiray in shirkaas la yimaado wararka qaarna waxay sheegayaan in sababaha ugu waaweyn ay tahay in la doonayo in madaxweynayaashaas ay la khafiifiyo shuruudo horle oo ay wataan Axmed Midoobe iyo Siciidan oo ku aadan ka hor intuu shirku furmin in dowladda ay fuliso in madaxda kale ay doonayaan in shuruudahaas ayagu ay khafiifiyaan ayaguna ay aqbalaan inay shirka qayb galaan way marka ka tagno xubnahan maqan dhinaca kale midiga musharaxiinta la kulmeen xubnaha Muqdisho jooga oo madaxweyne Dane iyo Axmed Midoobe ayagu maxaa ka ognaa kulankaas ilaa galabta soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo
Jubbaland oo Muqdisho ku sugan horey madaxweynaha Jubbaland ayaa si gaar gaar ah mid mid ula kulmay midowga musharaxiinta ee xubnooda ku sugan Muqdisho. Waxyaabaha ay aadka looga hadlayna waxaa ka mid ahaa doorashada iyo midowga musharaxiinta walaac ay qabaan weeraradii horey lagu qaaday oo ra'iisul wasaaraha ay ka wada heshiiyeen sida dowladdu ay uga baxday ballankii ay la gashay midowga musharaxiinta iyo qodobo kale oo badan. Laakiin maanta madaxweyne Shiicir Cabdullaahi Dane iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa shir waxay la qaateen midowga musharaxiinta, iyadoo shirkaas ay goobjoog ka ahaayeen labadii madaxweyne hore ee dalka Xasan Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre. Shirkan waxa uu ka dhacay xerada Xeendaabka Xalane oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halkaas ay degan yihiin labada madaxweyne oo beesha caalamka ku ilaaliso gaar ahaan ciidanka AMISOM. Wararku waxay sheegayaan shirkan ay qayb ka yihiin shirar gargaar ah oo ay doonayaan inay Muqdisho ay kula yeeshaan dhageystaan talooyinkii fikradaha musharaxiinta ee dhinacyada kale ee siyaasadda si loo amaqaado heshiis mid ah oo la gaaro. Waxyaaba aadka looga hadla waxaa ka mid ah wixii dhacay 19 February ee weerarka musharaxiinta lagu qaaday iyo dadkii banaanbax ay iyo dowladdu inay safulin wixii ay kula heshiisay midowga musharaxiinta iyagoo ra'iisul wasaaraha dhexmaray. Arrimaha ugu weyn ee shirka sidoo kale waxaa ka mid ah amniga doorashada oo tan iyo wixii ka dambeeyey wixii dhacay 19 February keentay kalsooni darro aad u weyn, taasoo sabab u noqotay in madaxweynayaasha ee Puntland iyo Jubbaland ay ka qayb galaan shirka, iyadoo madaxweynaha Jubbaland muddo ku dhow 4 February uu Muqdisho ku sugan yahay weli uusan la kulmin madaxweynaha muddo xileedkii soo dhammaaday oo asna Villa Soomaaliya ku sugan. Sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland oo shalay soo gaaray Muqdisho weli lamuusan kulmin ra'iisul wasaaraha muddo xileedkii xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddo xileedkii soo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulamadaas saacado badan ayay qaateen waana soo gabagabeen, iyadoona arrinta ugu muhiimsan ay ka mid ahayd amniga doorashada wixii dhacay 19 February, sida midowga musharaxiinta iyo xubnahan labada madaxweyne oo horeyba u taageersanaa ay haddana hal meel iskala jaanqaadi lahaayeen. Waa maasanta Rijaal Cabdi Maxamed, waxaasa naga xasuusinaa kulamadii dhacay iyo weliba warbixinadan kale haddii wax kasoo kordhaan barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhegaysan doontaan falanqayn iyo warbixino badan oo intaa ka dheeraada hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kenya waxaa la xaqiijiyey inay iskaga baxday kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexaysa, iyadoo maalinta berri oo Isniinaha lagu madalsan yahay in la gudagalo arrintan. Guddigii dowladda Soomaaliya ku mataliyay dacwadda ayna ku sugan xarunta maxkamadda ICJ ayaa la sheegay in maanta kulan ay ka yeesheen arrintan. Warbixintan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo koobaya. Dowladda Kenya ayaa ka baxday dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexaysay, kaasi oo qorsho u ahaa in maalinta berita oo dhageysigiisa uu ka bilowda maxkamadda caalamiga ee ICJ, waxaana sidaasi warisay wargeys ka soo baxa dalkaasi Kenya oo lagu magacaabo Daily Nation. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray inuu arkay dokumentiya Kenya ay u dirtay maxkamadda, kuna wargelisay inaysan ka qaybgeli doonin dhageysiga dacwadda badda kadib markii hore ay maxkamaddu ay u diiday codsigii Kenya ee ahaa kiiska maxkamadda markii afarad in dib loo dhigo. Warbaahinta Daily Nation ayaa waxa ay sheegtay in ay Kenya ay maxkamadda ay ku eedeysay inayse ka qaybgalkeeda Soomaaliya ay tahay mid aad u adag, taasi oo ah inay maxkamadda caalamiga ay u xaqlinayso Soomaaliya isla markaasina aysan diyaar u ahayn inay aqbasho codsiga Kenya. Dhanka kalena xeerareeyaha guud ee dowladda dalka Kenya Kihara Kariuki ayaa go'aanka dowladda Kenya ku sheegay u gudbiyay maxkamadda caalamiga ku sheegay in ay tahay mid aad u adag, taasi oo loo gudbiyay 12-kii bishan Maarso. Kenya waxay jeceshahay inay maxkamadda ay ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhageysiga dacwadda ee la jadwalayay 15-ka bisha Maarso, ayaa yiri xeerareeyaha Kihara Kariuki oo warqadda qoraalka u diray diiwaangeliyaha maxkamadda caalamiga. Kihara Kariuki ayaa warqadda ku sheegay in cudurka COVID-19 daraaddeeda aysan Kenya awood u yeelanaynin inay sidoo kale sidii loogu baahnaa ay ugu diyaar garowdo, isla markaasina cudurku jilbaha u dhigay dowladda Kenya. Sababta darteeda Kenya iyo kooxdeeda sharciga ah waxaa loo diiday fursada ay ku sameeyaan diyaar garowga lagama maarmaanka, ayaa Kihara Kariuki ku yiri warqaddiisa oo loo gudbiyay diiwaangeliyaha maxkamadda Philip Guater. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in cudurka COVID-19 iyo miisaaniyadii dalka ay hoos u dhaceen sababta taasina ay ku tahay in COVID-19 uu saameyn ku yeeshay.
waxay sidoo kale ay ka hor timid go'aanka maxkamadda ee ahaa in kiiska loo dhageysto qaab online ah ama qaab is-aragga, taasi oo Kenya ay ku sheegtay inaysan ku habboonayn kiis noocaani oo kale ah oo cakiran. Sida uu sheegay Kihara Kirioke, kiiska Kenya ayaa ku dhisan inay qaab sawir ahaana wax lagu muujiyo, sidaasi daraaddeed buu yidhi laguma fulin karo qaab fiidiyo ah. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inuu kiiskani isku hor imaad uu noqon karo, iyadoo uu qayb ka qaybgeli doono ninka lagu magacaabo Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ah garsoore Soomaali ah maxkamaddan xilal kala duwanay ka soo qabtay. Macadda hadda go'aanka ay maxkamaddu ay qaadan doonto iyo in mar kale kiiska dib loo dhigi karo iyo inay dhageysiga guddiga iyada oo la fulinayo ka qaybgalkiisa Kenya ay raali gelin doonto. Warbaahinta gudaha waddankaasi Kenya ayaa sidoo kale ku dartay inay Kenya hadda wixii ka dambeeya aysan ka qaybgeli doonin dhageysiga dacwadda badda, taasi oo ah mid ay ka hor timid. Dhanka kalena wararka ka imaanaya magaalada Hague ee dalka Holland ayaa waxay sheegayaan inuu haatan uu kulan u socdo guddiga Soomaaliya u qaabilsan ee dhageysiga dacwadda badda ee hortaala maxkamadda caalamiga ah. Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya oo ku sugan Heega ayaa dooda arrintani soo korrata ka yeelanaya, gaar ahaan dhawaqa ka soo yeeray dowladda Kenya oo ay shaacisay inay gebi ahaanba ay ka suushay dhageysiga dacwadda badda Kenya inay Soomaaliya kula muranto dacwadda badda ee kala dhexaysa oo loo ballansan yahay maalinta berita oo ku beegan 15 bisha Maarso. Guddiga ka socda Soomaaliya ayaa la filayaa in kulankani uu ku soo bandhigan go'aankooda ku aadan hortegitaanka warqadda badda ay Soomaaliya iyo Kenya ka gudbiyeen, taasi oo ah in lagu fuliyo maxkamaddu sidii ay horay u ballamisay. Kiiska badda oo marar kala duwan dib u dhacay ayaa si weyn loogu hayaa isha, iyada oo haatan laga war sugayo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda maxkamadda cadaaladda adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabayo loo yaqaano ICJ. Kenya waxay sheegtay sababta COVID-19 uu saameyn ugu yeeshay dalkeeda inay tahay inaysan dacwadda badda kaga qaybgeli karin iyo in hantideedii gebi ahaanba uu COVID-19 oo hagaldaaciyey. Si kastaba, wafdiga Soomaaliya mataliya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed, xeerarlayaha qaranka, danjiraha Soomaaliya ee qaramada midoobay, ergeyga gaarka ah ee geeska Afrika iyo badda Case, iyo gacanka cadmeed iyo xeerarlayaashii hore ee qaranka. Sidoo kale waxaa ku jira wakiilo kala duwan oo ka socda Soomaaliya oo ka qaybgeli doona dhageysiga dacwadda badda oo Soomaaliya ku mataliya. Kale faahfaahin ku saabsan sababta Kenya ay kaga baxday dacwadda badda ayaan markan soo qaadan doonaa warbixin laga diiwaan geliyay. Kenya ayaa iskaga baxday sida haddaba ku dhageysanaysan warbixinada dhageysiga dacwadda badda, kaasoo berri lagu madalsanaa in maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay dhageysato, sidoo ku waramaya wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa Kenya. Wargeyska wuxuu ku waramay inuu arkay dokumentiyo muujinaya in Kenya ay go'aansatay inaysan qayb ka noqon kiiska, isla markaana maxkamadda aysan wax dan ah ka lahayn cusigooda iyo in dib loo dhigo kiiskan oo cudurdaar ay ka dhigteen cudurka safmarka ee COVID-19. Sidoo kale waxa wargeyska Daily Standard ee ka soo baxa isla Kenya isna uu soo xiganaya ilo wareedyo kala duwan oo ku sugan gudaha Kenya, kuwaasoo dhammaantood baqiray ama ay sheegeen in maxkamaddu ay ka gaabisay dhammaanba warqadihii loo diray. Waxaa intaa ku daray in qareennada ay berri maxkamaddu ka codsan doonaan in la siiyo 30 daqiiqo si ay sharaxaad ugu bixiyaan sababta aysan Kenya u dhageysan doonin oo ay iskaga baxday maxkamadda. Dhinaca kale, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Kenya ayaa isna BBC-da u xaqiijiyay inay iskaga baxeen dhageysiga dacwadda. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli berri lagu wado in maxkamadda cadaaladda adduunka ay ka bilaabato dhageysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya xilli labada dalba ay ka dhex taagantahay khilaaf dhanka diblomaasiyadda. Bishii hore ayaa ahayd markii maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ay gaashaanka ku dhuufatay dalab kaga yimid Kenya ay ku doonaysay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya sababo la xiriira COVID-19 oo saameyn ku yeeshay iyo howlihii u diyaargarowga kiiska. Qoraalka dowladda Kenya ay u gudbisay maxkamadda ICJ waxaa kaloo lagu sheegay in ay ka qayb inaysan qayb ka ahayn dhageysiga kiiska waa in qoraalka dowladda Kenya ay u gudbisay maxkamadda ICJ waxay kaloo ay ku sheegtay in ka qaybgalka dhageysiga arrimaha la xiriira kiiskan
وسن قيب كهندرين قرصاره عبد القوي أحمد يوسف أو دلشيس أي تاي سومالي كاسو شكي بدن كموجين كالسونين اللغو قابي كرما داما وياي مواد سوماليات دحاد نوسن كان نقون كريناري مهان مركا لغا سوطاقو دودحان اي كينيا اي موجين اي سو اي قيل لكاليغان اي سو عبد القوي يولي بفيروس كورونا كاسكو وحان عاوة برامش كينان كوغوسو قدبنتو النافلان قيم كو صافسان maxaa bari ka dhici kara maxkamada horey ma u dhacaysay taariikhda in dawladdu sidaan oo kale isku haystay dhul ama badba ay mid ay qaadacday sideese go'aannadaasi loo gaaray yaasa fulinaya hadii maxkamada adduunka Soomaaliya u xukunto biyaha badda ee hadda Kenya muranka gelisay sidee loo fulinaya awood noocaas ah ayaa la isticmaali doonaa dhammaan ba falanqeyna ku saabsan barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaa ku dhageysan doontaan dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in 2 milyan ee bar oo Soomaali ah ay wajahayaan cunayari iyo biilaan iyo abaaro ka jira qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya oo is bishiraya warbixintan ay geeyeen shirkan jiraayd oo ay si wada jir ah u qabteen wasiirka wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Qadiije Maxamed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Duxale Beyle ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha la xiriira dhibaatooyinka gaar ahaan abaaraha iyo biyarida qaybo ka mid ah gobolada dalka ka jirta wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Qadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay ugu horeen sharaxaad ay ka bixisay meelaha haatan dhibaatooyinka xoogan ay ka jirto iyo gurmadka haatan la sameeyay iyo sidoo kale dadaalada wasaaradeedu ay ku bixinayso in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolada dalka xaaladda abaaraha waxay sii akireysaa arrimaha bini'aadnimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeena ah oo u baahan gargaar bini'aadnimo arrimahan waxa ugu wacan dhibaatada cimilada isbedbedelkeeda oo soo noqnoqonaayo xasiloonida kororka dhaqaale ee muddada dheer waxaan u baahan tahay in loo midoobo iyadoo xilligan talaabooyinka la qaadayo waqtigan waxaa lagama maarmaan ah midnimo qaran iyo mid caalami in aan u yeelano una naxno dadkeena Soomaaliyeed waxaan qireynaa horumar la taaban karo in laga sameeyay sanadihii la soo dhaafay iyo qataraha hadda la soo darsayo dhanka cimilada oo guulo laga gaaray waxaana garwaaqsanahay saameynta naxdimahan faraha badan ee soo noqnoqonaayo sidaas darteed waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadno dadaallada lagu yareynayo dhibaatada ka dhalan karta arrimaha cimilada abaaraha iyo waxyaabaha daadadka iyo fatahadaha ay ka dhalan kara waxyaabahaas aan mudnaanta siinayno isla markaana aan aqoonsannahay waa baahida degdega ah ee loo qabo in loo sameeyo waxyaabaha aan awoodno si loo badbaadiyo nolosha dadkeena dhankiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Duxale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo qoseya xaaladda dalka gaar ahaan biyo la'aanta iyo abaaraha wasiir Beyle ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka duwan tahay dalalka kale ee Afrika marka loo eego abaaraha iyo biyarida isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan fahamsanayn ka faa'iidaysiga khayraadka xoogan gaar ahaan wabiyada iyo badda oo uu sheegay in gobolada qaar ee haatan ka jirto biyo la'aantu ay yihiin kuwo inta badan magaalooyinkooda ay maraan webiyo taasina aysan dadku fahamsanayn ka faa'iidaysigooda wasiir Beyle ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyay sida ay xukuumadda Soomaaliya ay doorkeeda kaga qaadan doonto in loo gurmado dadkaasi iyo sidoo kale doorka hay'adaha kala gedisan ee Soomaaliya ka howlgala intiin awaarihii hore aad maqli jirteen Soomaaliya oo qaylo dhaan bay jirtay oo dabeytana waxba la keenay madaxayaga waxa ku jira waxa weeyaan qaylo dhaan dambe inaan direyn iska dhaafno wadankan inuu gaadho meel ay isku filaado ee dunida kaleba abaaraha ka dhacay ee dunida kaleba biyo la'aan baa ka dhacday innaga teen abaarteenu yacni dadkii bay laynaysaa xoolihii bay laynaysaa wax walba bay laynaysaa bal Malawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay weligaa maqlay waana ka dhacda laakiin innagu adeer weynaan isku tashanayn waynaan isku tashanayn marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay waddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysato loo gurmado loo kolo
waliba innagu aanu ku aanu gudbinno yaa dadka Soomaaliyeed ee ka jooga iyo kuwa dibadda jooga ama NGO yaha noqdaan ama individuals baa noqdaan in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka leeyin iyo xoolahooda. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan maamulka ama deegaanka lagu maamulka degmooyinka ay sida sharci darrada lacagaha ugu qaadaya dadka shacabka. Cali Xasan Cali ayaa igay warbixintan. Iyadoo qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ay muddooyinkii dambe ka cabanayeen in laga qaado lacag ay sheegeen inay yihiin sharci darro, ayaa arrintaasi waxa aamir iyo digniino kala duwan ka soo saaray maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye kuxigeenka maamulka yimaada dowladda hoose ee Xamar Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Canabore oo kurgalaya cabashada shacabka ayaa kormeer waxa uu ku tagay xarun degmada Xamarjab, halkaas oo uu kulan kula qaatay maamulka degmada. Waxa uuna sheegay in sharci la tiigsan doonaan degmadii ay ku cadaato in lacag aan sharci ahayn ay ka qaado shacabka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in shacabka marnaba laga qaadi karin lacag uusan maamulka gobolka Banaadir ogeyn, mise aan ahayn tan sharciga ah ee canshuur qaadista. Wixii intaas dhaafsiisan ciddii qaada ayuu tibaaxay in iyada la wax tartami doono oo ciqaabta la marsiin doono. Waxaan faraynaa in awaamirta gobolka loo hoggaansamo in tariifo ama canshuur aan sharci waafaqsanayn aan qof muwaadin ah laga qaadin, ciddii qaadana ay cawaaqib xumo la kulmayso oo sharciga lala tiigsanayo. Lacag aan sharci ku fadhinin oo aan maamulka go'aan ka soo gaarin oo aan tariifo saxo la og yahay oo meeshay laga qaadayo iyo meeshay ku baxayso la og yahay aan fadhin oon dokumenti lahayn inaanan qof muwaadin ah laga qaadin. Gudoomiyihii sameeyo iyo degmadii laga sameeyo iyo howlwadeenkii degmo ee sameeyay shaqada maaragtay isaga isku kooba ee go-aankeeda qaata ee dadka abriyada ahee masaakiinta dhiba ee lacagta kor saaray ka qaada waa la ciqaabi doonaa insha allahu tacaala. Waxaan la tiigsan doonaa sharciga shacabkan inaan kaalmayno oon u shaqaynaan u joognaa. Waxa canshuuraadka ah yare laga qaadanay ayaga unbaa wax lagu qabtaa, wax ka siyaada ah waxaas oo joogto ah oo aan sharci ahayn in laga qaadana maamul ahaan dadkeenna mas-uuliyiinta ah mas-uuliyiintu runtii ay ku dhacayso ma ogolin. Mana yeelayno in dad maaragtay masaakiin oo abriya ah maalin kasta waxaysan xaq u lahayn oo lagu lahayn la saaro, ma aqbalayno mana yeelayno. Cidda samaysana insha allahu tacaala waa la xisaabtami doonaa. Sidoo kale gudoomiye Canabore ayaa waxa uu shacabka ku nool gobolka Banaadir uga baaqay inay sharci la tiigsadaan oo ay dacwad soo gudbiyaan maamulkooda cid kasta ee ka qaada lacago aan sharci ahayn. Cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda laga qaado lacagtaas asagoo hore u bixiyey sanadka hore bixiyey sanad labaad laga qaadane, waxaa u furan oo xaq u leeyahay inuu dacwoodo ciddi ka qaadane uu sharciga la tiigsado insha allahu tacaala. Haddii uu annaga nala soo wadaagi karo oo nasoo gaarsiin karan insha allahu tacaala uu nasoo gaarsiiyo. Ma rabna in shacabkeena la dhibo, ma rabna in maaragtay waxaysan qaadi karin la saaro, ma rabna lacag laga qaaday mar labaad in laga qaado. Halkaasaan insha allahu tacaala message-kaas ugu direynaa shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leenaa insha allahu tacaala raalli noqda, wixii khaladaad ee dhaca waa la saxa insha allahu tacaala waa la saxaya. Marka raalli ka noqdaan leenaa ciddii ay dhibaatada ku dhacday intii aan naqaanana waa saxaynaa, intii hadda aana garanaynin insha allahu tacaala. Waxaan rabnaa insha allahu tacaala inay dulqaad sameeyaan oo sabraan, waana ka daba tegaynaa insha allahu tacaala wixii khalad oo hadda dhacay. Waxa dambane awaamirtaasaan hadda ka faraynaa ciddii ay dhacdo oo aan ku qabanno arrintaas ayada inuu sameeyane insha allahu tacaala cawaaqibkeedu mari doonaa. Ugu dambeyn, madaxweyne ka mid ah waddanka waa madaxweynaha dalkaasi Argentine ayaa la weeraray sida ay warbaahintu hadda ay warinayaan. Tiro dad ah oo dibadbaxyaal dhigayay ayaa weerar ku qaaday gaari uu la socday madaxweynaha waddankaasi Argentine Alberto Fernandez xilli uu booqasho ku joogay gobolka la yiraahdo Batacon. Dadka oo ku xoobay halka uu joogay madaxweynaha islamarkaana waxay dhagaxaan ku tuuriyeen baabuurka uu saarnaa gaariga madaxweynaha. Waxaase la sheegay in madaxweynuhu ciidamada ammaanku ay halkaas ay ka badbaadiyeen. Madaxweynuhu waxa uu booqanayay deegaankan ay saameeyeen daadad waa dab xooggan oo ka kacay halkaasi keymo ku yaala, waxaana la sheegay in hal qof ay ku dhinteen, sidoo kalena dhowr qof ay ku dhaawacmeen. Dadka dabadbaxyada dhigaya ayaa ka caraysanaa qorshaha dowladdu iyo weliba mashruucyada ay ka fulinayso gobolkaasi. Waa gobol qani ku ah dahabka marka la joogo dalkaasi Argentine.
waxaas dawladda ay ku eedeynayaan in mashaariicdii la rabay iyo howlihii la rabay weli aysan ka fulin gobolkaasi. Muuqaallo ayaa muujinaya dadkoo dhagxaan ku tuuraya baabuurka uu saarayahay madaxweynaha xilli uu qaarkoodna isku dayeen inay si toos ah madaxweynuhu ay dhagxaanta ugu dhuftaan, inkastoo gaariga uu saarnaa ayeed kuwa aan xabadaha karin. Warkii caawa nageynta.